شيخ اسماعيل ليق افاينكا غوديدا نبادينتا اي ديغانكا علفين اي كاتسون غوبل كسناق او مانتا تلفيشن كيستار كولا هادلي مغالدا هرغيسا ايا وها و كهادلي كولون اي مانتا ودا قاتين مدحوينو كخيغينكا جمهوريه سوماليلاند عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي كولان كاسي اي وها و دارنا شيخ او كهادليا ايا وها دلديسي كميدها كنو دارنا اي مدحوينو كخيغينكا وحانو كودا هادلينه سيدي loo bixi lahaa ee loo tabaabushaysan lahaa ee arintaa hore loogu gaari lahaa in culimadii iyo odayaashii dhaqanku ay baxaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo baxo ayuu arintu waxa culka madaxiisa saaru sheegay baro baxay hadii ay la culimadu ka doobaxay marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga qabooyo inta inaga qabooyo een waxaanu dawladda iyo dadka dhibta geysay labadaba aanu muxuu haa soo jeedinayna in sidii kii horeba loo soo qabtay in kana loo soo qabto qofka mujrimka gacan ku dhiglihiina haduu gacanta bila aadmiga ka baxsan gacanta ilaahay ka baxsan maayo qof qof muslimna bilaash ku dilay hatta haduu gacanta bila aadmiga ka baxsado gacanta ilaahay subxaana wa taala mid laga baxsanaayo maaha waa in la soo qabto waa in cadaalada la horkeeno waa in cadaaladu ay ka arimisaa wixii laga yeelayo aad iyo aad baa u mahad sheekh ismaaciil deeg afwayeenka gudida nabadeynta deegaanka cilafin ee gobolka sanaag ayaa waxa uu ka hadlay dil habeenimada iyo xalay ha ka dhacay deegaanka darweyn ee ka tirsan gobolkaasi isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaanu aad iyo aad uga xunnahay warka dhiilada leh naga soo gaaray ee degmada cilafweyn deegaanka darweyn ee warkaasi wuxuu sheegayaa in xalay lagu dilay qof cusub oo ka dambeeyay dhacdooyinkii hore ee heshiiska laga gaaray qofkaasi waa qof jira aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu tacsi u diraynaa annagoo ku hadlaynaa codkii culimadii ka qayb gashay ee heshiisiintii iyo sulixii cilafweyn waxaanu tacsi u diraynaa dadka iyo ehelka uu ka baxay marxuumkaasi waxaanu cambaarayn dusha kaga tuuraynaa mujribka iyo dhagarqabaha u geystay faldembiyeedka ugu culus ee la galo waxaanu aad iyo aad u muxuu ahaa cambaaraynaynaa u ceebeynaynaa faldembiyeedka alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay ugu culus oo ah qof muslimna in badheedh iyo bilaash lagu dilo marka waa jirtaa dilkaasi waa ka xunnahay ilaahay baan u baryaynaa isaga iyo ehelkiisii kii dilayna waa cambaaraynaynaa xamse jaamic xuseen xamse awowo iyo shaakir telefishinka caalamiga star tv hargeysa